والوكسينيه شوف تهارات كلا تهارة تهارة لا بس كده تيجي كده هذا كلا كنا شو عشان تهارة كده بس كده حتى تهارة كده كده لا بس كده حتى هذا كده عظيم طال سؤال شاطر حزب كل مين دانك عن كأجوابه فرد حزب كل مين يسوون حير بولها يستوروا قانا حير حزب يدا أردن باين دي كود هينو حير حير نمبر ايان فودين وقراه وكيلو سوسا نوجرا وحوان الشركة يقول وحن قبصان افريل لما كنا افرتون ولي وقت وحنا يسانا وحن يا حير كاسي إن سنة كيف هالمر ما كشي ويني شنتي سنة هال حسب كثابة شنتي سنة هالمر بوقف سنة يعني شو وينه يقول سنة كيف هالمر هو قف سنة شركة كلها ده ما كان ما دام شو ويني بشي أبرر قف سنة شركة يجي سنة الله هاي دولها ده وني فرد بنو يهيل الله أبرر سنة خبرة ما كان وحنا وين وقت يلا قبلنا يعني وقت ده ما أنت دور شيء بلايد كهرباء تاي يعني وين سين لصوص على مشاركين توما تاي الله هذا تزوج taas waxa arin dib u dhigeen la oran karo la sawir karo in dib jeedii wax loo jeemaa tani kale maanta taagan iyo dowladda Soomaaliya waxa jeeyeen hukoomada Soomaaliya jeeyay dib korar siimo anigu ma jeeyeen ina dalkan dimuqraadiyadiisa kobino oo horo marino in naga marti ogol xajaab ma jirto in aan doorashooyinka waqtiyada ku dhacaan ana in aan jeeyeen ma jirto waxa dhuruf keenay walkeena wax weyn macaarif wax mooda نكي لو نجح لو نجري أو هذا ما مارس شيء كويك على بيوك بلام أيام على ريس وما قال كوس على حاجة تيجي سايو ما سويف سنة أبو دمر ما سويف سنة أنا كلا كسر إن شاء الله برد دمر سويف سنة دمر إن شاء الله دمر ما كسر بعد العتن يجيب في وجهه دمر كده السوق تشوفه ما إن شاء الله ورنا يعني بعد ما دم عارف إن شاء الله ده تبغى تجينه تورس وقت هلا قبته هدي على راحتك ما طريان هذه على نوع نقود دار نوع على هذه ده صورتك بشو حاجة على كسر رجع شو ديار بون هاي واحد هيدا دور في كامل هذه دي ودعت إيه كاي دي ودع ما أنت جرينا دي ودع ما أنت جرينا هذا تاجر نوع ما أنت قصة ولا نوع أنا كحكومة ها وإحنا وحنا بجت وحول با كله بارلا مكان جيل قدوبيها ما أنت مشرح نقع قدوبيها بارلا مكان نقع إن شاء الله ينحرى يعني قوله وكيل الله يسوع كوميشن كيلو جي oo doorashada ku ay ogeeyeen maartay ila waqtiga soo dhow yahay imika oo sabtidii dhaweeyay shirka maartay golay fur lahana tan gaar ka doortay yiri week baan u baahanayeen barbari iyo burci hargeysa isku soo maro ceer gaabe ka codsaday golaha dareeri week isagoo isagoo xaq dastuur u leen inay shir gudoonka hal toddoba cisho dib u dhig karaan gol kal fadhiga kaasaan leenahay ninka maanta dib u dhigaya ee warwareejinaya doorashada waa gudoomiyaha baarlamaanka isla markaana musharax madaxweynaha أنا أسمع أنا وحول بيجي تو سيلو دي على المانت سكان المانت هاش الجيل عودنا هذا العبادة وين مانت هذا المانت سكان هو خير بدن ولا حبا دورش دي بودي عليه سكان المانت فاسي تذكرني يا سيد دورش دي بودي عليه دوم تطلع عشان مانت سكان دوم هرا ما يساش الكفر شوف حسن عبد الرحمن سي حسن شوف شوف نيك أنا كفر شوف كذا شوف عبد الرحمن شوف أنا في تاني ساعة سؤال شو هو حسن يوم يوسف وحدهم كلها راعي معارض وحكمت هيك هالشيء قال إن حكمي قرنش لي وحكمت كيف حكمي كم راعي ما بعرف سيدة أو غير كلام ما دام ويت وروي يمنا لا والله حكمي دور يروح صلاة الخير وسيب كاين وحنا سؤال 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 سؤال
siyaasada lagama siyaasada iyo taariikhda lagama beensheeyo oo run waxaan ahaa xildhibaan mucaarada oo anigu waxaan dhaliilo taagan oo jireen wax ka sheegi jiray annaba waan anigu shaksiyan adil iskalin jiray horta waa maray maxay timi jiray waa mar labaadkee wax la qabtay oo qotomana ma garan jiray soo helo adigu sheeg waxaan qariyey in lala dhaliilo diidi mayno inala challenge gareeyeena diidi mayno laakiin nuxurka abaarta duluucdayadu waxa weeye war dhaliilkuna hala sheego iyo tilmaansaha anshaxa iyo akhlaaqda iyo edebtibka dirigga siyaasiyiinta ee waaweyn xilalka waaweyn doonaya wax laga maarmaan taa waxaan waa warbixintaydii malaaway dhaaftay inankee inaan ku daray oon ku yidhi waxaanu siinay brioritiga in iyaga laga iibiyo cidda gacanta ku haysa ciddii kale ee heshiis lagula galay ee gacanta ku haysayna wixii ka baxay in dowladdu u celiso ogshana la dhigo waxaan isleeyay taasi hadalkaygii bay ku jirtay haddeer wax iska bedelay ma jiraane ciddii ay si sharciga guriga ula wareegtay gacanta ugu haysay hantii ka gashay dowladduna ay heshiis kala gashay maantana aan iibsan karayn waa sidaa w arrinta kale ee hay-adda korontada waxa weeyaan hay-adda korontada waad ogeydeen maareeyay maarey ku-xigeenku gacantay ku hayeen hay-adda madaxweynaha magacaabay waxaa jirtay inay hay-addii korontada xilliyada ka mid ah shaqadeedii ay joojisay muddo 14 aanay shaqaynaynin guddi uu madaxweyne u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka oo hadda ila jooga uu madax u yahay sidaas baa waxaa lagu go-aamiyey go-aamo ka soo baxay guddidaas madaxweyne ku-xigeenku madaxda uu yahay in wasaaradda howlaha guud ay si toosa howlihii ula wareegto ayna kiciso warshaddii fadhiisatay iyaga marka xilki lagama qaadin laakiin maadaama ay gashay oo iyagoo gacanta ku haya shaqadii ay kolaabsi garowday si hawshii dib loogu nooleeyo baa loogala wareegay hawsha iyada ah wixii go-aamee laga qaadanaya labada mas-uul ee meesha joogana waxa weeye xukuumadday u taallaa dibbaan isu sheegay madaxweyne ku-xigeen magacaygu waa xasamaal su-aal baan ku weydiinayaa madaxda dhaqanku cabasha idin keenay cabashadoodii halkee ku dambaysay shir bay ku baateen inay isugu imanayaan madaxda dhaqanka gobolka awdan sideed u aragtaa shirkaa waad mahadsan tahay cabashada madaxweynuhu waa kii u saaray guddi u saaray assessment soo samaysa way ku soo cesheen waxaan umayna shalay ka aragtay inuu madaxweynuhu ka garaabay markii ay soo baadheen waxay ka cabanayeen cabashada laba nooc mid wax lagu xumaynayo oo yani ama shaksiyad ha noqdaan ama gobola inaga mid ha noqdaan mid waa mid qofka ujeeday xumayn qaranka soomaalia ku xumaynaya midna waa mid dee wax la taaban karoo jiraa de mid waxay soo cadeen guddigii inay dee tabashadaasi garowshiya leedahay madaxweynuhuna shalay inaad aragtay maamale uu ka hadlo wuxuu yihi tabashadaas waxay mid hufan oo garowshiya leh wixii looga qaban kara gobolka waa looga qabanaya talabaadee shirka shirku waa shirarkaa reeraan buu ka mid yahay shir qaranimada somalilan iyo dalkaa dhibu keenay midna maaha shir reerku kaga tashanayo waad la socoteen berigii ugaas iyo hawl nin dhaqan ahaayo gelin maqnayn la yimiday oo dabadeed ugu heshiiyey in dhaqankaasi markaa ugaaskii xeerkiisii mahad iyo wixii kale dani hore markee reer uu maanta iyo ama gobolba ku tashanayo uma ka tashanaya wax dhibaatada qaranka iyo dalka waxaad sheegtay in biyaha dowladda siyaasad ka leedihiin ay miisaanku sida waxaynoo sheegay miisaaniyadana ay ku jirto
sidoo kale waxa ay tagayaha ku jira miisaaniyada ee dunida la yeeyay sidoo kale waxay ku qornaanayaan kobolka project ee sidoo kale tan een sida aad een la socotaan een maalintii hore ee madaxweynuhu een speechkiisa 2013 ka waxa uu ku daray in hantida maguurtada ee qaran ku leeyahay ee aan haddeerto wax tarka badan u lahayn wixii laga maarmi karo la iibin doono laguna bedeli doono mashaariic horumarineed oo wax tar u leh miisaaniyadda hadda maanta sanadka kan inta ku jirta waa $6 million guryaha lagu qiimeeyayna waa guryaha 14 ka ah aan ku sheegay wixii kale ee ay baahay keento barba cid xilka haysa ee mandate iyo awood u leh baa go'aanka u baahda ka qaadan doonta aka soo ku kaba iyo ku kaba al qodob mid ka wasiir ka tagay ku daraya qodob wasiir ka tagay baahidaha loo iibin guriyaha saa wasiir ku sheegay yani waxa loo eegay mudnaanta iyo wax danka qaranka dambadan kale ka wadeen hal airportkan aan joogno maanta waxaan ka dhiganay qod caalami ka dhiganay waxana inaga italkeena ku yeebna waxna wixii mashaariic dhilinaysa si wanaagsan maamulayo saanka raweega dhamaanaya maanta oo lacagta ay nagu caawisay kuwiida marka waxa jira saa la socotiin imika waxa la wadaa xayndaabkii baa la wadaa hantida la sheegay qaybta uu yaraar $1 million jarjar waxa la geliya halka ma la geliya si dadkii ama compensation la siin lahaa ama maartay abroonadan iyo wixii taxi weygani inay maadaama diyaaradu weeray ma doonaano maartay ka xog badiyaaradu hore marka wixii aqalkii yar saddex qalad ay noqoto million ku noqdo deew qiimo ka badan baa lagu galiyaa airport ka baa la galiyaa waxaan ku cadaan doontaa de maartay miisaanada dowladda ah ma waxa aad soo noqonaysay cabasho ku dhaafsan waad mahadsan tahay horta runtii waxaa muhiim ah inaynu ogaano muwaadiniintu inay isku xuquuq yihiin marka koowaad qodobka iigu horeeya cid xuquuq gaara leh aanay jirin marka labaadna waxaan kuu sheegay hawsha tani inay bilaabantay abril waxaa laga yaabaa xilligaa abril aanu hawsha bilownay oo 14,000 guriba ay hawshoodu bilaabantay waxaa hadda adigu laga yaabaa aada sheegaysaa inaanay taagnin waxaan filayaa waxaa jiray qoraalka horeeya naga soo baxay oo ahayd 20-kii bishii hore in dhammaan guryahaasoo dhan lacagta ay ku bixiyaan waxaa ka soo jawaabi waayey tira dad ah keli kuma ahayn warqadii ka soo baxday xafiiskaygana ee wasiirku xageen ku saxeexraana waxaan u malaynayaa 10 qof inaad ku aragteen 10 qof weliba 10 guri maahayn 12 guri bay ahaayeen oo qaar baa 2 guri haystay si aad u arkayseen waxay ahayd waxaan yidhi reversal oo ka dhexeeya maantana guryaha ciidamada loo wareegeen guriga Farxaan oo keliya ma ahe guryo kale oo aanu isagu lahayn bay la wareegeen ciidamadu oo ahaa guryihii diiday inay heshiiska isagaa saxeexaan Farxaana maalinkan maanta haddii uu diyaar u noqdo waa lagu sheegi doonaa haddii la haydmo waxa haddii uu diyaar u noqdo Farxaan maanta inuu heshiiska saxeexo isagaa u leh xaqa koowaad isagaa iska leh haddii uu diyaar noqdo inuu saxeexo 14 kaas la mid noqonayaa iyadoo aan cid kale la weydiin waxaan damaanad qaaday anigu wasiirka wasaaradda howlaha guud guddoomiyaha guddigana ah in gurigiisii gacantiisa lagu soo celiyo sida ugu dhaqsaha badan heshiiska marka uu saxeexo heshiiskan aanu kala galo lacagta qaabka uu fulay.